ganacsade Cumar Cadaan Yuusuf oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaaliland oo maanta telefishinka Star kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay taageerada uu hayo gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu ka qayb qaatay waqtigii xaalada adag uu dalku marayay kana mid ahaa mujaahidiintii dalkani u soo halgantay waxaanu shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay taageerto oo ay codkooga ugu abaalgudaan gudoomiyaha xisbigaasi aana Musharax Axmed Waxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri reer Soomaaliland waxa leeyahay doorasho ay nagu soo socota doorashada ay nagu soo socota in la isku iloobo reer Hebel iyo qabyaalad waa inaynu ku kala doorano saddexdeenniba waayenimadoodii mid waliba waxqabadkiisa iyo taariikhdiisa hore siyaasadeed iyo mustaqbalka tuu dabacsan yahay marka anigu personal Cumar ahaan Muuse waxaan ku taageersanahay markii ummaddan dhibta lagu hayay dhulkan ku nool ee dumarkooda la yeesayay ee raggooda la leynayay ee la dhaxal wareejinayay qofka bini'aadamki wuxuu u qiima wuxuu u jecel yahay waa naftiisa maalintii dadkan heerka marayeen Muuse xabad buu iskaga dhigay naftiisii buu halkaa u dhigay maanta waxaan leeyahay reer Soomaaliland Muuse waxaad ugu abaal gudaanood keliya inaad foodkiina siisaan si nabadgelyo ah si magaranaysa walaaltinimoana aad foodkani waliba meeshii ku haboon uu isleeyahay halkaas uu foodkaaga uu ku siiyo laakiin Muuse ani waxaan biliif karasanahay tuu qabtay inayna cidna saddexda labada nina kala tartamaya inkastuu Faysal isagu nabadgelyada in badan ka soo shaqaynayay haddana ninka naftiisa ku dhigay ee naftiisa ku horay halkaa inuu dadkani maanta waxay yihiin ka dhigay waxaan reer Soomaaliland ku gubaabinayaa inay foodkooda Muuse siiyaan si hagarlaana geesta kale ganacsade Cumar Cadaan Yuusuf ayaa waxa uu ugu baaqay shacabweynaha Soomaaliland inay si nabadgelyaha uga qayb qaataan ololaha doorashada leh ee bilaabmaya maalinta Sabtida isagoo baaqaasi u diraya shacabka Soomaaliland ayaa waxa uu yidhi doorashadani maaha tii horreysay reer Soomaaliland qabtaan doorashooyin horay soo mareen reer Soomaaliland oo si sharaf loo nabadgelya oo transparent oo qabsadeen waxaan idin leeyahay reer Soomaaliland oo walaalayaal dhammaan dadkiina ku nool jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland maanta caalamkao dhan baa indhaha inagu haya ictiraafka inta badan aynu sugayna wuxuu ku xidhay maanta sidaynu u kala soconayno foodkeena u samayno waxaan idin leeyahay foodkiin dad walaalaa tihiin waxaan dagaal maaha foodku waxa weeye waa tartan waxaan idinka doonayaa kubadda idinka codsanayaa kubadda in si wanaagsan loo wada ciyaaro xanaaqa laga ilaaliyo dhibta laga ilaaliyo aynu tusaale u noqono Afrika inteeda kale oo dhan. Xamse Jaam Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.